مناسبة لو فر ترتن كان أيها واحد كسر قبل وسيرك وسيارة دلير ذا عيارها قد يجمع محمد ريتاجر إيه قدومي الإسبورتي إيه قيمها كلا دوين عيار تويدا دلكا وسيرك وسيارة دلير ذا قد يجمع محمد ري أيها شيكتي إن ترتن كوفرين هاي وعن لو فر إلا اللح دلير ذا قوة سوفير أن إحنا غل هين إسكال الدالي نتيجة يكدبنا إسلهالكا إسهو هم بالجاي بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا حنفرينا tartanka feerka oo soconaayo muddo laba maalmood maanta iyo bari hadii Allaah oo dal ogolaado wasiirka xigeenka wasaaradda xiriirka feerka olambikada iyo xiriirada kale daawadayaasha iyo marti sharafta kale dhamaantiin waxa idin leeyahay tartanka inaan furano la bilaabo sidoo kale waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iideysto waa ogtihiin ciyaaro kala duwan ayaa dunida daafayada ka socda oo ciyaartoy Soomaaliyeed ay ciyaarayaan sida la wada ogsoon yahay xulka qarankeena 26 jirada ka yar ayaa ku ciyaaray dalka Ethiopia shalay hadii Allaah uu dalo ogolaadana waxay ciyaari doonaan ciyaarta labaad ee 20ka bisha dalka Djibouti ku ciyaari doonaan waxaana mid kamid ah ciyaartoydii qurba joogtaydo halkan noogu timid oo maalin hore ciyaaraha inta kula yeelatay xulalka ee dalka inay kula ciyaaraan sidoo kale dalka Morocco waxa ka socda ciyaartoy da'yar oo ka timid dalka Mareykanka magaca Soomaaliya ugu ciyaaraya ciyaaraha Golf Ban Africa waxa si la mid ah u socda ee dalka India ee ku ciyaareysa iyadana gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska ee boxing fairka oo ay kaalin fiican soo wada gaarayaan hadii Allaah uu dalo ogolaado annaga meelaha aan hadda taaganahay marna nalkama badiyo waa guul in aan hiigsano qeyrkeen iyo ciyaaraha aan dalkan hore uga dhicin ama kuwa sida hadda waayay aragii sportiga ay sheegeen 4 sano ka hor markii ugu horeysay hadda la ciyaarayo dhamaanteen wasaaradda dhalinyarada sportiga gobolka Banaadir iyo bahweynta sportiga guud ahaan waxay noo tahay maalin weyn ee horumarka sportiga gaarayo dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyrana waxaan leenahay waa mahadsantiin dhiirigelinta sportiga ay siiyaan heer gobol iyo heer dawlad goboleed iyo heer federaal intaba anagoo wada jira iyo sportiga dunida dacaladeeda Soomaalida naga jirta marka wabillahi tawfiiq tartankan waa inoo furan yahay kale oo sharaf tale waxaan ku faraxsanahay anoo wakiilka ugu ah sportiga Soomaaliya dalka America mid ka mid ah ciyaartoydii hore ee feerka oo muddo kadib dalka dib ugu soo laab ayaa tilmaamay sidoo ugu faraxsan yahay salaanka bacdi waxaan ku faraxsanahay maanta la furaayo 4 sano ka bacdi feerki Soomaali laga ciyaari jiray wasiirka sportiga Soomaaliyana ay ka soo qayb gashay iyo xibnaha kale oo sharaf leh waxaan ku faraxsanahay anoo wakiilka ugu ah sportiga Soomaaliya dalka America waxaan ku faraxsanahay sidii laygu soo dhaweeyay waa mahadsantiin waxaan ku faraxsanahay sidii laygu soo dhaweeyay Cawil Geelle Axmed oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee xiriirka feerka Soomaaliyeed ayaa Bulsho TV ugu warbixiyay heerka uu soo maray tartanka feerka iyo xilliga dalka ugu dambeeyay Bulsho TV Soomaa waqti xadirkan feerka aan qabannay waxa uu ahaa lightweight-ka ama feerka fudud waad arkayseen dhalinyaradii ciyaareysay waa dhalinyarada kiilaadkooda xagga feerka marka laga hadlo kuwa ugu hooseeya ay yihiin oo lightweight-ka la yiraahdo waxaana ku soo xirnaa waxaan leenahay laba xarumood oo ku kala yaala degmada Tan Cabdicasiis iyo degmada Xamarweyne labadeedaas xarun oo ay joogaan macallimiinta xiriirka feerka Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu arooriyaa lagu tababaraa halkaas ayay ka soo tartamaan kuwii markaa ugu firfircoon ayaan soo xulnaa oo aan tartanada aan sidaa ku keennaa aad iyo aad u mahadsantihiin saan hore idinku sheegay waqti xadarkan way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalaya xulka qaranka Soomaaliyeed ha inkastoo ay ka yimaadeen qurbaha maanta oo bisha 15 tahay magaalada New Delhi ee dalka India waxaa ku ciyaareysa Ramla Cali Saciid oo ah gabar Soomaaliyeed una tartamaysa matalaysana xulka dalka Soomaaliya waxayna la ciyaareysaa caawa makhribnimadan gabar u tartamaysa dalka Morocco marka xulki qaranka feerka uu jiraa balse haddaan su'aashaada si kale u dhigo ay
aan iraahdo macquul ma tahay in la soo saaro dhalinyaro matasha xulka lagana soo saaro gudaha dalka taas haddaan u dhigo waa proceska aan hadda ku jirno maanta lightweightkii ayaan qabannay middleweightka ayaa noogu xigaayo middleweightkaasna waxaan ka xulan doonaa dhalinyarada markaas tobka ah in ay noo matalaan qaranka xulka qaranka soomaaliyeed ee feerka waxaana noogu xigay tartankan maanta aan furnay oo horyaalka ah waxaa inoogu xigay tartankii degmooyinka oo isagana goor dhow aan bilaabi doona haddii la yiraahdo aad iyo aad uma mahadsantihiin bulsho kolley caqabado waa iska jiraan laakiinse caqabado badan ma jirno xagga dhaqaalaha xogaa caqabado waa ka jiraan balse hadda tartankan saad ujeedaan waxaa naga caawinayay oo ka soo qaybgalayay magacyada horyaalka ay ku ciyaarayeen ganacsato soomaaliyeed sida marxaba hotel general g l trading company umma hospital iyo afartan naadi ayaa naga caawinaysay xagga dhaqaalaha ganacsatada soomaaliyeed iyagana waxaan u baaqaynaa sidaas si lamid a inay uga qayb qaataan horumarinta xiriirka feerka soomaaliyeed geeraya feerka aadna u dhaxiisaynaya iyagana waxaan u baaqaynaa inay taageeraha iyo garab istaagga inoo muujiyeen halkaa ka sii wataan iyagoo isku duuban bulshadii iyo ganacsatadoodiina ay taageerada joogtada ah inoo muujinayaan in ay sii labalaabaan aad iyo aad aan u mahadsantihiin bulsho qaar ka mid a dhalinyaradii tartanka ka qayb qaadanaysa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan dhanka feerka ciyaartan waa ciyaarta toddobaad baa isle ah ciyaarayo wallaahi anigii intaa ciyaaray ciyaaro iska yar ahayn ciyaarta ugu fiican aan ciyaaro oo aan guulaysto oo dad badan habeen sportska ay madax kala duwan ay daawanayso waa ciyaartan waana ciyaarta labaad ee guushan sharafta la gaaray waran feer ma sahlanaa markaa meesha arantiin macnaha xamaaseeda maadaysa mararka qaar mid baa daalaya waase xaaladda qofka ka saaran macnaha qofkii aanan baasha aanan gelin bal run ahaantii aad iyo aaday ciyaartan u adag tahay waxaa ka sii adag markaa ciyaartan soo gelaysid aad inaad rabti inaad barato oo kale xaalqaladooyin kala duwan ayaa la kulmaysaa ha ahaato training tee kale sportskan sportiska boxerka sports ayuu ka mid yahay saasay taha uu ka almiinto culus yahay almiintadiisa maahan mid sahlan run ahaantii qofkii raba inuu qaatana waqti badan kuma qaadanayso hadduu asiga ku dadaalo ee tababarka si joogta u qaato run ahaantii waxaan leenahay dhammaan inta jecel ee sportska ee kasii jecel ciyaartan ee feerka boxerka waxaan ku dhiirigelinayaa inay kasoo qayb gasho tababarkooda u furan yahay wayna kasoo qayb gali karaan waana u furan yahay dhammaan way imaan karaan dhalinyar walbo tababar kalaa jiro oo kala duwan sida caalamka ay ugu tababartaan macalimiin kala duwan meesha way joogaan sidoo kale macali yaasiin cumar macali yaasiin cumar jimaa cabdulaahi joogo macali cumar abkow waa la wada dhan yahay macalimiinta ugu dambeyn maxaad ka rajaynaysaa mustaqbalkaaga ciyaartan feerka inaad gaarto run ahaantii waxaa jeclaa ciyaartan feerka inaan heer sare ka gaaro ilaa ay national ina waxaan jeclaa qarinka anoo matalaayo eedana ka baxay ahna ciyaartoy soomaali ee muqdisho lagu soo saaray ee ka baxay muqdisho aada dalka dibaddiisa ee kusoo ciyaara ee guulkeena taasaan rajaynayaa aadaa mudan magacaygu waa abdiciise cali shiilaan amiin oo ku faraxsanahay hamigan waxay isu gaarsiiye oo rajada i rumayna waa macalinka halkacyo allah u naxariisto macalinkayga oo waqti kastana waa xasuusanahay muddo ilaa waxaa bilaabay feerkan ilaa iyo hadda waxaan soo ciyaaray ciyaaro badan amiin kulamo badanaa soo ciyaaray waxaa jeclahay inaa ilaa ka gaara heer qaran oo aan ku taysado waxoo ciyaartooda waaweyn marka xagga saarantiina feerka aad ridaysaan balwaran xamaas ay kaa dareemaysaa feer waa loo yahay dhibkiisu uu badan yahay bal ka waran dhibaato aday kaa soo gaari kartaa jismahaan ka waran bal maxaad dareemaysaa wallaahi waa ku faraxsan horta amiin marka horta meesha aa kurtid xamaasada ku qaadays maba dareemaysa inuu feerku ugu dhacay in kaleeto hadda garabta waa ciyaartay kaalinteeda gashay dabcan naga ciyaarta qaabkeeda maana fahmaynin laakiin kaalinteeda gashay maya kulamo kaleento oo yaarsan oo amiin inaa waxaa ugu baaqi lahaa nin kastoo jecl inuu feer ciyaaro gacmo furna ku soo dhaweey laheen si unu ugu soo biri tiamkeena hadda marka kaalinteeda gashay wiil ayaa la feertay waa ka baysay kaalinteeda gashada
magacii waa waliid maxamed axmed waxaa deganaa degmad jibis isbaha waxaa ku dheelaa haddii low mar waa ku mar waxaa ku dhee degmad xamar jajab markaan kale hadda waa mar kale markuu bareeji waa markaana naaraayo dagaalka feerka ee jugta culus ayaa dib uga bilowday dalka Soomaaliya kadib 30 sano waxaana mid walba ciyaartooyda ka mid ah la socda dhaqtar xagga caafimaadka ee kaasi oo markaas hubinaya xaaladdiisa dagaalka feerka ee jugta culus ayaa dib uga bilowday dalka Soomaaliya kadib 30 sano waxaana mid walba ciyaartooyda ka mid ah la socda dhaqtar xagga caafimaadka ee kaasi oo markaas hubinaya xaaladdiisa caafimaad mid kasta ahayna wuxuu ku kalsoonaa xirfadda uu leeyahay dhanka feerka Muuse Maxamuud Jiisow Bulsho TV magaalada Muqdisho